jariidaha ka soo jeeda jabooyinka ee ku dhaqan qurbaha gaar ahaan dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay dhaliilsan yihiin qaabka loo sameeyay gudiga kumeel gaarka u yeelanayo jabooyinka iyadoo maalmihii dambe si aad loo hadlayay maamulsameynta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa wax garadka ka soo jeeda gobolkaasi oo saxaafadda kula hadlay magaalada Cape Town ayaa sheegay in maamulkaasi loo qaybin sidii loo kala dego jabooyinka isla markaana qabiilada deegaan waxba laga siinin awood qaybsiga gobolkaasi gudoomiyaha jariida jabooyinka ee South Africa Maxamed Cabdullaahi Cali Tolman oo la hadlay TV-ga caalamiga ah Universal ayaa sheegay inaysan doonayn in mar kale dalka Soomaaliya uu ku laabto sidii hore balse uu doonayo in Soomaaliya ay wax wada qaybsato si loo helo horumar iyo cadaalad waarta aan shirkan jaraa'id ay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta beelaha deegaanka Jubada gaar ahaan beelaha Sheekhaal iyo Galjeel ay ku qabteen magaalada Cape Town taasoo laga hadlay maamulkii aan loo dhameynayn aan dhawayd ay ku dhawaaqeen waxaan rabnaa aan ugu baaqaynaa jariidaha deegaankaas in ay arintaas ka dhidhiyaan islamaraantaasna waxaan u baaqaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Dr. Cabdiweli Dr. Cabdi Faarax Saciid iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud in ay arintaas ka hadlaan islamaraantaana maamul loo dhan yahay oo dadka deegaanka waa la yaqaanaa dadka deegaanka dega waa la yaqaanaa dadka deegaanka dega ay soo doorteen in lagu dhawaaqo oo la sameeyo oo hadda waan ognahay doorasho lama qaban karo laakiin maamul la soo dhisay oo dawladdu soo dhistay oo ra-iisul wasaaruhu soo dhistay oo madaxweynuhu soo dhistay oo xalaal ah oo odayaasha dhaqanka dega deegaankaas ay soo dhiseen ayaan doonayna haddii kale waxaa loo laabanayaa arrintii isbaysiga dooxada Jubba iyo dagaaladii qabiilka ma rabno 10 sano ka hor meeshii Soomaaliya ka tagtay maanta oo aan rajaynayn in qabiilka laga gudbo rajaynayn interest balance iyo federalism oo ku dhisan regional residency ku dhisan la rabo in loo gudbo in dib 10 sano dib loogu laabto ma rabno sidoo kale Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiintii meesha ka hadashay ayaa sheegay in marnaba loo dulqaadan karin in maamul lagu soo sameeyo waddan kale lagu maamulo magaalada Kismaayo maadaama oo lixdii qabiil ee meesha deganayd ee magacooda iyo maalkooda iyo muruqooda ku bixiyay in wax aysan diyaar u ahayn oo aysan u dhanayn in lagu dhawaaqo waxaan yeeli karaa maaha waxaan dawladda Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha waxaan u sheegaynaa 20 sano burbur ka socday dhiig ka socday Soomaaliya inaan maanta dib loogu celinin waxaan dawladda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa arintaa marnaba ma qaadanayna kamana raali noqonayno waa in si dhaqso ah arintaa dawladda Soomaaliyeed ay wax uga qabato Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo Professor TV South Africa